sharciga dambiyada jinsiga waa sharciga xukuumadda. Shaqamaa waa sharciga qowmulood iyo waxgoli wasiirada iyo wasiir deeqa iyo waxaas shaqamay ku leeyihin. Runti aad bay u sahlanay sababtoo ah baahida ma jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa. Sharciga maalin dhoweed la dhahay mar kale la soo gudbiyo oo muuday gudoomiye ku-xigeenka uu ka hadlayo. Shakhsiyaad dana siyaasadeed leh. Allaha shacabku marna kuma yeelo. Kitaabka ayaan ku dhaartay markii la ii magacaabay, aan fursad u helay. Maxaa adii hadda soo geliyey adigii in lagu shakhsiyadeeyo? Way sahlanayd. Sharcigan ummadda Soomaaliyeed waa u baahan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waa u baahan yihiin. Waxaan maqlay warqad inay soo direen inay leeyihiin sharcigan maba laga doodaa. Marka qofkii aniga dembiyadaas ii waalidkay ii kulli ka galay, yaa caddayntaydii ayagaa laga rabaa, yaa sida kalena ilaahan ku sii daayay.